Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waalidow cunugaaga ma ku aragtay kuus adag oo qoorta ka soo baxa, badanaana ku aadan dhegta hoosteeda ama gadaasheeda sida sawirada ka muuqda, weliba soo baxa mararka qaar iyadoo cunugu caafimaad qaba wax xanuun ahna uusan dareemaynin. Haddii jawaabtu haa tahay, casharkan adiga kugu socda ee ka faa'iidayso lana wadaag bulshada. Kuuskan ma ahan buro ama baxdin jirka ka soo baxday, laakiin waa qanjirka difaaca qaabilsan oo barara. Alle wuxuu jirkeena dhexdiisa ku xardhay qanjiro hadafkoodu yahay inay jeermiska siriq u dhigaan oo la dagaalamaan inta uusan u gudbin xubnaha kale ee muhiimka ah. Waana safka ugu horreeya ee difaaca jirka. Qanjiradaas meelaha ay ku jiraan waxaa ka mid ah dhuunta iyo qoorta, kuwaasoo hadafkoodu yahay jeermiska soo gala afka, sanka iyo dhagaha inay ka hortagaan. Laakiin hadduu jeermiskaasi soo laalaabto ama isku dayo inuu caabuq dhaliyo, qanjirkii wuu bararaa, taasoo tilmaan u ah inuu dagaal culus ku jiro. Caabuqyada ugu badan ee bararayo qanjirada ku jira dhuunta ama qoorta waxaa ka mid ah quumanka ama xoqada, hargabka iyo ifilada, caabuqa ciridka, basada, dhuunta iyo dhagaha. Hadduu jeermisku kasoo gudbo isbaarada qanjirada difaaca, waxaa cunuga lagu arkaa qandho, dhaxan, cunto xumo, qufac, matag, barar quumanka ah iyo dhagaha oo dilaaco, dheecaanna kasoo burqadaan. Markaasi waa inaad la soo xiriirtaa dhakhtarka carruurta oo aad ka helaysid xarumaheena maalin walba. Laakiin haddii qanjirka kaliya uu kuusan yahay, wax xanuun ah ama qandhana uusan jirin, kula dadaal cunugaaga waxyaabaha difaaca sare u qaado si aad u caawisid hawsha qaran ee qanjirku hayo. Sidaas awgeed, ka ilaali ilmaha cuntooyinka qashinka ah sida jibsiga, soodhada, nacnaca iyo wixii la mid ah. Bar inay biyo badan cabaan, qabowga iyo dhaxanta ka ilaali. Cunnada fitamiin C-ga leh sida liin macaanta u miir, malabka iyo xabasoodadana ha ka hilmaamin. Wixii su'aalaha noogu reeb qaybta commentiska, waana mahadsantahay.